waadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika koox burcad Koonfur Afrikaanaha ayaa gudaha dalkaasi waxa ay xalay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada ku nool dalkaasi iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Abuukar Xaaji ayaa waxa lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala tuulada Fishhook oo hoos tagta magaalada Cape Town mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda burcad ah oo muwaadinka Soomaalida dileen dhowr jeer ama dhowr xabadood ay uga dhifteen qaybaha sare ee jirkiisa halkaasi ugu dambeyn ku guriyooday ciidamada ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay kuwaas oo sameeyay howlgallo ay ku baadi goobayeen kooxaha burcada ee dilka ka dambeeyay balse aysan ku guuleysan in gacanta ay ku dhigaan maalmihii la soo dhaafay waxa aad dalka Koonfur Afrika ku soo kordhay dilka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya dhankoodana ilaa hadda wax war ah aanay ka soo saarin.